صاحبي يا الجمعة وناكسن كنا سود هذا مقال كمان تاني جو ولي بكو حسوسين يا إناد ما أنت النبي جو كسر لي ذا شكله مقالك وحي كبل أبناء سأقيس ككوبان أفرقف وهو يد أبا يسدو كول يا جبر أي دلنا هو يد وحي كول والسنتها إن دخترك أشجع إن لببلاد كدب يد وقت جد أوصل ما ضيع حلك أبونا وسدو كل كربت كويس ويل كيس عرض كه إنه يهول أهد وحناق بدن وأن وحب أدو القادن كرينا ويا ويل كاس عد كلي ومغلو وهو يد أبي وح أمر أه كمقاتوا حلك يدنا أشجع تي أنا جاي ويل كاس مارين دونا عدي جوري سو عدو تن مؤقاد وافتقيس كاسو انت بدن هو يدي كو قيلين شريا اساقوا لحيري مال مكدب ايان حبسيق لغسو سيداي وحاونا بلاب انو هو يد آد اوغ عنانتو اما دام نكاسو قويسكيس اي كاك حيسايا اساقوا وليبا نكاسي افلقاد بدن اوغيسي بلسو ويلك عردك او لغو مقعابا سوريا اي ارنكاس او دول قادم ويا وحاو بلاب انو نكاسي قوري هولا عاه او كلا دابا غالو نسيب واناكس نكاسي واو باد بادي مال نكاسي هو يدي مركي ارك تحيطة انو غار انو افتقيس او قعن قادر ربو اي مركي دنبسي قوني او لهذا شئ يد او شئيس ان حناق بدن او سنفا اذا لهاينا وحا او قوين او اي ويل كادي كالها الليس اي اها انو حناق نترادة بدن او اسكيري هو يدي وحي ويل كادي او شاكت ان حناقيس او حكمي اسبوعي او دمين او سن حناق بلس هالمالين او قلات انو حناقيس او صوبان ديقا يد او شاكت لحد بري او كلا وانا او نولا تأسيدة دادك عادقا او آدم وحت اللابا اما بعنكو حد قد بينا لحد بري وحول بو الله كلانتو وانو تقريني سا هالمالين ايان كوفا صحيا مالين كاسي ايانا حناقا قصو بندقاي سا مالكو ويلكاسي دورتين وحيهد ان مالكا سبتد وحناقيس سو بندقو نمان مالمها كالي هو يدس ايا قرب سيني سيسو حناقيس او حكمي او حونا بلان كقاد انو سيداسو كو الالين دونا الالي قاري وقتقي اي هو يدو اي لمتايا حتى مالكا اي دوك تو چوكت نيك ايا دب او صولابت اسوغو ويلو مامدان افلقاد او قيسان ايا او اسقابن كاريواي او بلاب انو نكاسي سيحن او دلو مقال كاسي سند بدن ايا كسو وريغتي سوريا ابيس ايان ارقنا او دكتوريس او تغيا وحونا مركاسي او شيقي حالة دو ويلكيسي انسي دو كل ويلكاس او حال مالين اهد او حناقا مالكاس او حوما مغلو حتى عنا لما هلا قوير او او هو يدي كايس تا ايونا قعان تاكو حرتا مالكاس او حوا حيال او جيس تاقف والبو لحظة بري هوري دسك نباتين جري اساقو مالين اركي انو جير او اد او قعبان يأنينكو او شقي انو اساقو اد او نباتي وحاو شاقي انو قرب سينا يقلبدو دي وايسا صورة عن او اي او يمادين ملكي لها او شقيا انو قنير ابيس ايا كلين تي اسو نخصيقة تردى بلين هو يدي ايا ندردار نوسيس انو حوغا او كدب لعو وقتيقا قابتا بلانتا اسان انكاس اي يرب انو كدا دعيق تنوى او حاو قفكو ادمو اهميسين يحي اديقنا او اينا كورس بيكتا غريسا نكا او ديقا وحاو شاقي مركورو ويلك ايا رادين ايا كدب ايا اديقو كوسو جيساني او بلاب ان عنو قير او قراعو سوغو كيري هادي اد شقادا دي سفعان او قفسن ويدو مشارك ايا كاچارا يا سيدوكال سوريا ايا لغو امر انو ميشن او كتوغا سوريا ايا مركاسي عنو قير او شاقي انيقا ايا حد حقاقي دب كوسو عيلين دونا وايا مالين ايو سوغي مانكي سبتيد ايا لغاري او بلاب ان رقا برعادا او نكاسو نمي او لدقالمو اسوغو حتا بلاب ان نكا برعادكو هالكاسي مانكاسي كو قراعو وحاوي دي سببتا مانكار او دلواي بلسو وحاوي شاقي ان اسبوعي اساقو هالمالين كلي يهي وانا مالين كسبتيدا مركزي كلا لو ايقو نينكن وحاو كشاقيا قيفت عيميس كحيطا دادك او صو قراعو اساقا ايا قيا اسبتالك او دوويا الى مركي دن بحي تاش قدي سوا ناكسن لقود دلعسي لقانا لقينين ما نجر لكي سينكي او ديگا او هري او عدو سدا الى هاد دكا مهرين او اي بلابين اني اس او غار سدان اساقا هبين كستا او سبتيا ايو سو ويري ريجري تاسو كنت ان نينكن او غروشد ان مالمها كلا او دمي او سندلين وحاو ان تا كنت ان مالمه كلا او حتا فراقضي يهي او بلابي ان او غار سدا مالي تي دنبه او حالا سو غاري وقتي ولاشي سي لغورين لها اروس كسي وناكسن ايو او سعود اسو دقيس ايانا بلاب انو هادل لغا هادل او قويس كن كلا هالا سوريا ابي ايا او شاق انو اس حاكم اي نكاس و اسو دقيس او كو امر انو سن نكاس و حقا عن اه او قادين بلس سا عد ايا سوريا جيس اي لحسا حبيان ما ايا لغاري وحانا ولي بلغاري وقتي سبتي دا تاسو كنت ان مركا اسو غا حناقس اسو دقيس او غا عن قادو رجي هالك ايا لغو علي نكو او ديگان او حالا بلاب إلا مسرحه إسنا ولاشيس أيو بلاب إنو ريالي قليا ما داما مالن كيدي أو كقصايا قبل إنو حي أشاكت نكاسات أو قليس دوان نكاان مرلو قرقيس آدي دون بل محاد كفلان إسا مركان حل كاسي توغو
dhinaca kale deegaankan islig ayaa ku yaal waxaana loo soo wareejiyay gabar lagu magacaabo Churulatha. Churulatha oo askariyada cusub waxay sugeysaa in markani taliyaha cusub uu yimaado si iyada warqad uga saxiixo. Markaas askariga ayaa u sheegay in taliyahaas uu hol muhiim ah ku maqan yahay mana aha askari naxariista. Askarigaas nin ayaa u afduubay ninkaas waxa uu rabaa inuu walaalkiisa uu ku rikaateeyo si warqada boos ah uu ka rabo uga ansixiyo. Ninka markii dambaxita muuqaal ayaa laga duubay oo ninka kale loo diray waxbana waa uu sheegi waayay. Ilaa markii dambe uu go'aan ku gaaray inuusan ninkan wax faa'iido ah ka helin sida ayuuna ninkaas iskaga fasaxay. Kadib walaalkiisii ka weyn oo markani wasiir dowla ah ayaa soo wacay. Waxa uu ku yiri warqadaha dhulka ku saxiiximayo haddii aad ninkaas waxyeelo u gaarsiiseed. Nasiib darase ninkaas horey ayuu uga baxsaday isagoo hadda u malay in mishinkiisi uu ka dhicisoobay. Kadib waxa uu tagay deegaanka uu rabo inuu markani dhulka kasoo qaato waxa uuna bilaabay inuu dadka aad u garaaco. Waa deegaan ay degan yihiin dad masaakiin oo dan yara dhulkaas oo dhammi ayuuna isna la rabaa inuu la wareego. Dhinaca kale Churula ayaan aragna oo markan isku dayisa in nin maskiin oo ninkaasi soo xiray inay wax siiso laakiinse taliyadaaya ayaa gudaha soo galay oo loo sheegay in gabadhani cusub tahay. Warqadeedii shaqada ayaa sidoo kale markaasi la tusay oo uu bilaabay inuu u saxiixo. Tuli ku-xigeenka meesha ayaa askariyadan uga sheekeeyey waxaa jirtay dad halkani degan waa dad aad u masaakiina. Dadkaas isaga ayaa gacanta ku haya xitaa dadkaasi ma shaqayn karaan isaga amar la-aantiisa isaga ayaa warqadaha shaqada u saxiixa. Dhulkooda ayuuna rabaa inuu qaato manager hal qof oo xitaa dacwad ka gudbiya. Walaalkiisi ayaa waqti dacwad ka gudbiyey walaalkiisi ayaana ka guuleystay isagana waxaa lagu xiray inuu warqada saxiixa ka helo walaalkii. Waxay weydiisay ma jirumiya hal qof oo ninkani dacwad kasoo gudbiya. Haweeney ayuu tusi waxa uu sheegay haweeneydaasi xitaa waxaa la gal ayaa hal qof oo warqada dacwada ka qora. Maalinkii dambe ayuu ku dhiirtay dadka masaakiinta ayaa u tagtay ayuu u sheegtay ninkaagii afar beri waxba ma cunin ee qadada u diyaari aniga ayaa u geynaya. Tani waxay falkii ugu horreeyay oo geesinimo oo haweeneydaasi ay qaado. Maalintii xigtay isagoo markasi banaanka fadhiya ayuu baabuurkiisa ku dhuftay haweeneyda si jas jas ah ayuu u raali geliyay. Haweeneydaas ayaana bilowday inay ku qeyliso arrinkaasi ayuu ka carooday oo uu ku yiri waxba kuma gaarin hadda ayaa wax dhab ah ku gaarayaan. Askarta ayuu saddex qaybood u kala qaybiyey oo uu ku amray qofkii tallaabo dhankeeda usoo qaaday inay toogtaan. Baabuurkiisa ayuu bilaabay inuu istaaro oo uu bilaabay inuu sixin baabuurkeedii u burburiyo. Dadka aaga jooga oo dhammi waa ay daawanayaan. Suuriya ayaa sidoo kale goobta jooga oo caagadiisa biyo kasoo buuxsaday. Isla markiiba baabuurka taliyaha ayuu joojiyey oo uu u sheegay shidaalkaagii ayaa daadanaya haddii ay xaaladdu sidan kusoo socotana meesha oo dhammi ayaa holcaysa. Fikraddaasi fikrad lagu ganaco ayay ahayd. Sidoo kale gabadhi ayaa furka caagada qarisay. Ficilka geesinimada leh oo uu wiilkaasi sameeyey gabadhi ayaa waxay bilowday inay wiilkaasi aad uga hesho. Dib ayay ugu soo laabatay iyadoo furka caagada dib ugu soo celinaysa. Isbarashadoodii ugu horreysayna halkaas ayay ka bilaabatay. Mootadiisa bilaa shidaal la'aan ayay ahayd waa ay soo kaxaysay si ay markaasi shidaal ugu soo qaado. Ninkaasi falka uu maanta sameeyey waxa uu rabay inuu buugga ku qoro laakiinse markasta uu isdhahabo qorba gabadhan ayaa ka hor imaanaysa. Taasoo keentay in labadoodi ay isdhex galaan xitaa waxay bilaabeen inay waqti badan ay wada qaataan. Wadajoogooda badan Suuriya ayaa laftirkiisa xaaladda halkan wax ka ogaaday isagoo bilaabay in dadka deegaanka uu caawiyo. Iyadoo markaasi dhacdooyin kasta oo xunxun ayay usoo gudbin jirtay isna maalin kasta oo sabti ayuu dadkaasi isaga keligii ciqaabi jiray. Wasiirka ayaa maalinkii dambe go'aansaday inuu magaaladaasi uu tago. Dadka deegaanka ayaana aad u soo dhaweeyay. Taliyahana waxa uu go'aansaday in haddii walaalkiisa uu amar ka weyn waayo inuu hadda halkan uu ku dilayo. Wasiirkii kaamiradaha oo dhammi ayuu kala socda oo uu sheegay in raggaasi la meermeeriyo. Qeyta fadhiga ayay joogay nin ayaa loo soo diray oo la weydiiyey waxay dalab u baahan yihiin. Dhammaan dadkii kale dalabku waa loo geeyey. Mar labaad ayuu u yimaaday oo uu weydiiyey waxay dalab ahaan u baahan yihiin. Arrinkan waxaa la rabay in laga xanaajiyo. Dadka oo dhammi waa ay kala tageen. Wasiirkana shaashadda ayuu kala socday ilaa hadda uma imaan. Nimanka shaqaalaha oo qura ayaa loo soo dirayay. Daaya hadda runta ayaa u caddaatay. Isagoo kaamirada fiiriyey ayuuna bilaabay inuu meesha iskaga tago. Isagoo xanaaqsan ninkani hal meel ayuuba ku ceel baxa waa dadka masaakiinta. Meesha ayuu yimaad oo uu bilaabay inuu dadkaasi si xun u wada laayo. Dadka maalinkaasi si xun ayaa loo wada dilayay. Suuriya ayaana bilaabay inuu gacalisadiisa soo waco isla markii ay ka qabatay. Waxa uuna markaasi maqlayay qaylada iyo sidoo kale dadka halkaasi ku oynaya. Markiiba runta waa uu garowshaday isna dhinaca tuuladaasi ayuu yimid. Gabadha yar oo xaaladaasi ku sugan ayuu soo qaaday oo uu cisbitaalka keenay. Markuu garowshaday in daaya uu hadda nin xun yahay ayuu go'aansaday inuu tallaabo qaado. Sidoo kale Churulatha iyadu ay garanaysaa ninka sabtida maalinkii wax laayay laakiinse ma oga inuu yahay gacaliyaheedii Suuriya.
yadoo waliba uu sheegtay maanta hadaan ninkaasi la kulmi lahaa waxaan ku aamri lahaa inuu daaya wax ka qabto warkaas oo dhin ayuu maqlay isla markii ragga cadawgeysa ayaa soo weeraray waxayna bilaabeen inay si xun u garaacaan isagoo waliba markaan jacaylisadiisi ay qabteen laakiin markani wajigiisa dhabta ayuu la soo baxay ragga ayuu bilaabay inuu la dagaalamo gabadhii ayaan aad ugu faraxday geesinimadiisa waayo raggii la yaab ayuu ku ahayd waxaynu ku ogaayay in ninkani maalinka sabtida oo qur uu waxlaayo jacaylisadiisa markuu badbaadiyay iyadana fajac ayaa kasoo haray kiise waxa uu sugayaa marka la gaarayo maalinka axad ballan weyn ayaa dhex taalla markani buuggiisa hal qof oo keliya ayuu ku qoray waana qofkaasi talya daaya ayaa hadda gacan galay sidoo kale walaashiisi ayaa waxay ahayd qof xaamilo ah islamar ahaanta dadka meeshaasi degan ayuu bilaabay inuu dhiirigeliyo isagoo bilaabay inuu waqti habeennimo uu derbiga fariin dhiirigelin ah ku qoro fariintaas oo xitaa caddaynaysa in maalinka sabtida uu ninkaas u gacan qaadi doono dadka deegaankao dhammi fariintaasi ayay hadalhayeen iyagoo la yaaban qofka daaya gacan u geysan doona daaya ayaa sidoo kale diyaariyay qorshe uu markani walaalkiisi kusoo afjarayo hadda waxauu rabaa inuu dhulkan oo dhammi si sharci dara ula wareego qorshahaasoo dhan gabadhi ayaa waxay bilowday inay xogtan u gudbiso suuriya suuriya waxa uu ku qasbanyay inuu wasiirka uu badbaadiyo si ay dadkaas u badbaadaan wasiirka ayuu isagoo shirkad caymis iska dhigay sida oo la saaxiibay khaasatan maalinka uu mandarka ballanta ka lahaa ayuu ka baajiyay oo uu bilaabay inuu ka mashquuliyo si uusan halkaas u aadin qorshaha koowaad ee dilka maalinka uu taliyaha dili lahaa sidii ayuu uga fashilmay taliye waxa uu bilaabay inuu qorshe labaad uu diyaariyo habeenkaasi baar ayuu yimaada baalkaasi ayuuna rabaa inuu ku dilo sidoo kale habeenkaasi waxay ku beegan tahay habeenka sabtida inta uusan bixin aabbihiis ayaa rabi inuu ninkan uu suuxiyo maadaama og yahay inuu daayaa rabi inuu gacan u geysto sun ayaa loogu daray isla markiina halkii ayuu bilaabay inuu ku suuxo daaya ayaa yimaaday daaya qorshihiis ayuu isku diyaariyay halka gacalisadiisna ay bilowday in isagu aad u wacdo laakiinse isagu waa bani suuxsan cadowgii ayaa sidoo kale waxay bilaabeen inay si khaas ah u raadsadaan suuriya marka waxaa loo sheegay in suuriya hadda goobtiisa shaqada uusan joogin iyagoo bilaabeen inay weerar ku qaadaan guriga aabihii manajarka ayaa soo wacay isagoo u sheegay in cadow badan ay weelkaagii raadinay waxauna bilaabay inuu ka dhigin hadda guriga laga maqan yahay guriga markay yimaadeen dhammaan guriga oo dhammi waa uu xirxiran yahay ilaa maalinkaasoo dhammi cadowgu waa ay sugayeen ilaa inta uu ninkaasi kasoo kacayo guriga dusha ayuu ka xirnaa gabadhi ayaa timaaday oo bilowday in aabaheedii ay wacdo iyadoo weliba u sheegaysa inay hadda guriga hortaaganta aabihii la yaab ayay ku noqotay qaybta dambe ee guriga ayaana laga soo geliyey gabadhu xaamilo ayay ahayd waqtigeeda waxaa loo keenay inay halkani joogto marka cadowgu waxay garowshadeen in gurigani lagu jiro oo ay ku qasban yihiin inay qaybta dambe kasoo galaan dhammaan albaabadoo dhammi odaygu waa u xajin waay ilaa markii dambe ay gudaha soo galeen iyaga taargetkooda waa inay markani suuriya ay dilaan suuriya oo markani suuxsan cadowgii ayaa u soo dhawaaday markiiba waa uu kacay oo uu faaska iska qabtay oo uu bilaabay inuu dhammaantoodii la dagaalamo walaashiisa ayaa sidoo kale meesha joogtay la yaab ayay ku noqotay soo laabashada walaashiisa marka walaashiisa ayuu badbaadiyay keligeed ayuuna qol ku xiray halkiisna uu bilaabay inuu dhammaantoodii la wada dagaalamo dayaana qorshihiisi ayuu u dhaqaaqay oo uu yimaaday baarka uu walaalkiisi wasiirka ah uu joogo isagoo weliba taargetkiisa uu yahay inuu ninkaas uu dilo isla markii suuriyaana waxa uu bilaabay inuu goobtaasi uu aado si uu markaas u badbaadiyay wasiirka suuriya goobta ayuu yimaaday taliya daaya oo rabi inuu ninkaasi xabad ku dhufto saacadda ayuu arkay sida ayuu gacanta u joojiyay daaya oo yaaban ayaa sidoo kale saacadda jaleecay laakiin isla markiiba ninkii waa uu libqamay daaya ayaa hawshii sii watay isagoo rabi inuu wasiirka dilo wiilkii go'aankiisi ayuu bedelay isla markiiba daaya ayuu weerar ku qaaday daaya ayaan arkay xabadda isagoo u malay in hadda walaalkiisi uu isaga rabo inuu badbaadiyo maba ogaba in ninkan uu rabi inuu dilo habeenkaasi daaya iyo suuriya ayaa iswaajahay suuriya ayaana bilaabay inuu taliyaha si xun u garaaco isagoo weliba markaasi dhaawac xun wejiga ka gaarsiiyay halkii ayuuna ku suuxay dirka ninka arxan laawaha dhammaan tuulada oo dhammi ayay gaartay dadkii oo dhammi ayaana aad ugu farxay daaya meesha ayaa laga soo qaaday wejiga daboolana cid kalamaha dadka tuuladana ma oga inuuba yahay gacanyarahoodii suuriya hadda dadka deegaankao dhammi waxay bilaabeen inay hadalhayeen iyaa sheedaanka dilo iyagoo weliba aad ugu faraxsan suuriyaana dadka masaakiinta ayuu caawin jiray khaasatan walaashiisi ayuu ka caawinay ilaa inta umusheeda
isagoo wali walaashiis u ballan qaaday inuu sanad wax dagaal dambe uu san gali doonin wasiirka ayaa tilmaamay daaya u yeeray isagoo ku yiri maxaa naftaada khatar u gelisay oo teeda u badbaadisay daayar waxa uu sheegay wax walba taada ayaa ka horeysa maba ogaba ninkani in ninkani uu ahaa ninki rabi inuu isagoo u dilo aad ayuu uga mahad celi isagoo u sheegay wax walba aniga ayaa ku saxiixay adigana hadda waxa tahay walaalkayga ama badhigayga layaab ayaa ahayd hadda talyaan hadafkiisi ayaa isbedelay qofka kali uu ugaarsanay waa qofka sidaan u dhami dhaawac ugu geystay xaalkooda markuu isbedelay isla markii gabadhi waxay bilowday inay soo wacdo suuriya talyaan waxa uu bilaabay inuu baadi goob isagoo isweydiinaya maxay tahay sababta markii hore uu ninkaasi ii dili waayo waa uu garowshad in saacadda waqtigaas ay ku beegnayd lixdii saacii habeenimo talyadaaya kiiska baarisiisa intuu waday waxa uu soo baxday in ninkan uu wax dilayo uu wax dilo maalinka sabtida oo qura marka waxa uu gacan yariis u diray isla dhig walba inta oobi maalinka sabtida la keen in halkani loogu keeno suuriyaana wado kale ma haysta isagi ayaaba sal dhiga toos u tagay dayana waxaa loo sheegay maalinka sabtida hal dacwad oo keliya ayaa lasoo gudbiyey hadda ayaana lasoo gudbiyey isla markii waxaan aragnaa suuriya oo halkan u yimaaday inuu dacwad ka gudbiyey in ninka sabtida uu isna uu garaacay ujigiisa dhaawac ayaa ku yaala waxa uu marka hore weydiiyey aqoonsigiisa oo uu sheegay inuu yahay shaqaale dowladeed oo ka shaqeeya qaybta caymiska waxa uu weydiiyey sababta uu ku dilay isagoo u sheegay in marar badan uu lacag ismeyn dhaaf uu sameeyey sababtaas ayaan u malaynaya inuu ninkaasi ugu dilayo isagoo ninkan marka hore ka shakiyey ayuu bilaabay inuu xiro isagoo u gacan qaaday waxa uu garowshaday in ninkan uu yahay nin iska maskiin ah waxa uu wax ka weydiiyey arrimaha iyo sidoo kale siduu u dilay dhammaan tilmaamtoodana waa ay islahaatay laakiinse hadda sida keliya ee lagu soo heli karo waa inuu ninkaasi aqoonsada waxa uuna u sheegay in ninkaasi indhihiisa uu aqoonsan karo suuriya dhankaasi ayuu baaris ka waday waxaana lasoo ururinayay qof walba oo laga shakisan yahay talyadaaya ayaa gabadhii ka dalbaday inay suuriya u wacdo waxa uuna garowshaday inay ninkan u seef garaysan tahay maalinkaasi masii dabagelin dad badan ayaana wejiyadooda la tusay ilaa hadda ninkaasi lama helayn ilaa markii dambe talyadaaya waa lasoo wacay wasiirka walaalka ayaa soo wacay isagoo u sheegay in ninka hadda lasoo helay ninka rabi inuu ninkaasi dilo gacanta ayaa lagu soo dhigay taa ayaa markuu meesha yimaadayba qofka lasoo helay waaba suuriya waaba saaxiib kiisa caawinaya sida ayuu ka badbaaday isagoo u sheegay ninkan waa nin daacada waa nin shaqaale dowladeed ninkaasi ma noqon karo maalinkaasi suuriya sidaas ayaa ninkaasi looga badbaadiyey kadib daaya waxaa la tusay fariinta derbiga ku qoran oo uu garowshaday inay hadda dadkii dhiirigelin heleen isagoo bilaabay in dadkii uu si xun u wada laayo suuriya oo sidoo kale goobta goob jooga ka ah waayo waxaa la raadinayay qof kasta oo markan laga shakisan yahay suuriyana waxaa loo soo waday in qofkaasi wejigiisa uu soo saaro jutura ayaana bilowday inay dadka deegaanka dhiirigelin siiso iyadoo weliba u sheegtay inta dhantiin ninkaas keliya waa ad iska qaban kartaan waxaa loo baahan yahay qof idinka ka mida oo ninkaasi ka hortaga dhinaca kale daaya ayaa bilaabay inuu isweydiiyey su-aalo badan maxaa keenay inuu ninkaasi maalinkaasi uu halkaasi yimaado wax weyn ayaa khaldan ninkaasi maalinkaasi halkaas iskaga imaan ee qof ayaa u yeeray waxaa xusuustay waana gabadha anada nala shaqeysa ee jutura waayo ninkaasi nambarkiisa waa u seef garaysan tahay saddexdeen oo keliya ayaa ogeen gabadhaas ayaana warka gudbisay iyadoo hadda la ogaaday qofkaasi inuu yahay suuriya sidoo kale wasiirka ayaa loo keenay kaamiradu waxay duubtay isagoo hadda ogaaday in walaalkiisa uu rabi inuu dilo isla markii xabad ayaa la maqlay wasiirka ayaaba meesha lagu dilay taliyihiina waxa uu bilaabay inuu kiiskan oo dhami uu dusha ka saaro suuriya kadib markani suuriya uu si sharciya uu ugu soo xiro isagoo weliba kaashanaya xukun dowladeed suuriya ayuu soo wacay isagoo u sheegay maanta waa labadeen oo qura waxa uuna u sheegay alisadaadii aniga ayaa hadda ii afduuban tahay isagoo u sheegay in xaafadda danyarta ay ku kulmayaan suuriya goobta ayuu yimaaday jeceylkiisii dhiig ayaa ka daatay waxa uuna u sheegay 15 daqiiqo ayay qaadanaysa inay dhimato waa kuma qofka halkani ka qaadaya oo markani geynaya cisbitaalka dadka deegaanka oo dhami ayuu ku amray inay hadda ay jilba joogsadaan ninkan waa ninka rajada idingeliyey suuriya ayaana la bilaabay in suxun loo garaaco suuriya maanta maalintiisa ma aha cidnana ma deli karo aabbihiis ayaa goobta yimid aabbihiis ayaa bilaabay inuu daayaa la hadlo isagoo weliba u nasteexaynaya waxa uuna u sheegay ninkani maanta kama aadan badbaadeen ee dardaaranka hooyadii ayuu fulinayaa waxaan sidoo kale ogaanaynaa in wiilkan ay horey walaashiis u xakameyn jirtay balse walaashiisi ayaa maanta soo fasaxday maantana ma dagaalami karo si uu xeerka hooyadii u fuliyo waa in dadka halkani jooga laga hela qof adiga kugu dhiirada oo bilaab inuu kula dagaalamo wixii markaa ka dambeeyay haddii uu shacabka taageero ka helo ninkani waa uu kula dagaalamayaa dadka ayuu ka bogaaday inay iska dhiciya laakiinse ma aysan dhicin isla markii gabar yar ayuu soo qaabtay oo uu rabay inuu madax cag ka saaro laakiinse suuriya ayaa ka qabtay
degi xafad ayaa soo kacay isagoo bilaab inuu wajiga ka dharbaaxo arinkani waa inta uu rabi oo kale inuu hal qof oo dadka deegaanka mid inuu talaabo hore u soo qaado daya ayuu bilaab inuu la dagaalamo ilaa markii dambe daya uu si xun u garaacay aabis ayaa ogolaanshiyo u siiyay dadkii deegaanka dhim ayaa garab helay cadowgii oo dhami ayayna iska dhiciyeen gabadhiina halkii ayaa lagu qaaday oo cisbitaalka lagu geeyay suryaana daya ayuu bilaab inuu markani si xun dadka hortooda ugu dilo ilaa gabagabadii daya waxaa ka argoostay wasiirkii uu horey u dilay walaalkiisa halkii ayaa sheedaankii lagu dilay dhinaca kale waxaan aragnaa in markani suuriya uu bilaabay in jurulaata uu arooso walaashii sidoo kale gabar yar ayay dhashay halkan ayuu maqal ku dhammaaday oo kumaysantiin daawashadeena la socda muuqaaladan ku wada xigalaha idinka